waan maqlay qoloyin le maxaan kula dhulkii madaarka ee qof la siiyo hudheel laga dhisaya madaarka dhulkiisa madaarka unbaa leh wasaaradda unbaa leh cid la siinayaana ma jirto laakiin waxaa jira xaqiiqa terminaalka la dhisayo ee qolada turkiga aanu ku wada hadlay waa package hudheel baa ku jira la dhisayay hudheelkaa markii ay iyagu ay yidhaahdeen waanu ku darsanaynaa oo qorshaha waxaa noogu jirta inaanu terminaal cusub casri la dhisno araan $30 million ku kacaya hudheello waa noogu jiraa $2 million ku kacaya designkiisi noo keeneen waxaa jiray nin somalilandara oo hore u soo codsaday marka waxa aanu annagu isu eegnay war haddii nin somalilandar oo maal gashan karaya inuu hudheelkii madaarka isagu uu dhiso ha loo fudu oo uu transitka loo isticmaalo ha loo fududeeyo halkii qof ajaanaba priority-ga la siin lahaa maalin walba investment aynu samaynayno haddaynu ka fuud yeelo ninka ajaanabka ah ninka muwaadinka ah guuldarayada lafteedu weeye marka ma aha macnaheedu in dhulkii madaarka cid la siinayo mana aha in la bixinayo waxa weeye dadaalada la wado iyo maalgashiga ku talagalkaa ee ah tayeynta iyo joogtaynta iyo kor uqaadidda adeega madaarka ayay qayb ka tahay taana waxaan leeyahay war ha laga daayiyo waxa warka sida qalloocan la siyaasadeynaya sida qalloocan loo dhigayo waxa ka qurux badan waxa weeye xukuumadda maanta jirta wixii dadaalay samayso xukuumadda dambe ka dambaysa faa'iida u tahay halkay ku xiiqi lahayd waxay qabatay waxay maanta qabanayso wax badan oo dalka u baahan in laga qabta ayaale taa hawsii tabaabushaysato hadday tahay mid xisbiga ka imanaysa hadday tahay mid xisbiga mucaaradka ka imanaysaba